maanta magacaygu ma ka hor waxa weeye Samir Ducaale ee Somaliland reer Sweden ah waxaan maanta aad u faraxsanahay in aan ku xuseyno shaylaata guuradii ka soo wareegtay maalinta qadeeda Somaliland ee 22 sano dimuqraadiyad nabad xasilooni koritaan dhaqaale iyo maxay ahayd hay'ad dastuur oo dhisan ayay Somaliland ku guuleysatay ee waxaas wax lagu faano halkan maanta waxaan u nimaan shucuurteeda cabbiro tusno maxay ahayd dadka Swedishka ah sidoo kale baarlamaanka Swedishkaan tusno in aanu maxay qadeeda Somaliland ay tahay mid laba taabtaana oo aan ka goyn xukuumad aan ka goyn qof aan ka goyn urur laakiin ka goodo shacabka reer Somaliland ee sida ay sheegay dadkii horeeyay shucuurteedu maanta aad iyo aad u farxad badan tahay waanu ku hanweynahay waxaan qabsanay 22 sano ee Somaliland jirtay sidoo kale waxaan ku rajayn weynahay in aan halka ka sii wadno oo adkaysano hay'adaha dastuuriga ah adkaysano doorashooyinka adkaysano maxay ahayd Somaliland teena oo Somaliland teena noqoto mid la wada yeesho bari ilaa galbeed ee sidoo kale waxaan ku rajayn weynahay doorashooyinka soo socda xisbiga hela madaxweynaha hela inuu isna inooga tago hay'ada dhisan oo aynu xooga saarro hay'adaha dimuqraadiga ah ee noo dhisan haddii noqoto cadaaladda iyo baarlamaankaba in noqdan kuwo jira oo jooga Soomaalilahan oo laato bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Saciid Kuuriya waxaan doonayaa inaan ku bilaabo munaasabadda ay diin bay daraaddeed inaan salaamo halkan madaxweynaha qaranka mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo marwadiisa madaxweyne ku-xigeenka mudane cabdiraxmaan ismaaciil iyo marwadiisa saddexda gola qaran golaha xukuumadda golaha baarlamaanka golaha guurtida waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka ciidamada booliiska ciidamada laga subxaanaysta laftooda nabadgelyada inoo ilaaliya araryuuda waa salaamayaa 18 may baan leeyahay laftooda maanta waxaan ku sugannahay 18 may Stockholm aqalka baarlamaanka hortiisa weeye meeshaan taaganahay waxaan gudbinay warqadii ay Soomaaliland ku codsanaysay madax bannaanideeda oo marisa rubuc qalmi 25 sano waxaan leenahay sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku ciida meel kastoo aad joogtaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan Soomaalilandarka in laga wada shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliland in meel looga soo wada jeesto in cadowgeena meel looga soo wada jeesto laakiin innagu waa inaan cadow isu noqon oo cadow aynaan isku arag aad iyo aad baan islaamayaa 18 May aad baan faraxsanahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.